garoonka weyn ee waama stadium ee magaalada Kismaayo waxaa salaada ciidul fitriga ku dukaday boqolaal muslimiin oo ka kala yimid daafaha magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay dukashada salaada ciida madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luuqa Dheere, kaasi oo si weyn ula dabaaldegay shacabka masaajidka waama ku dukanayay munaasabada salaada ciidul fitriga qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo badnaa wasiiro iyo xildhibaano ayaa sidoo kale shacabka la dukaday. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luuqa Dheere oo salaada kadib boqolaal shacab iyo mas-uuliyiinta la hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dowladda ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga, wuxuuna hambalyo u diray munaasabadda ciidda awgeed shacabka iyo maamulka Jubbaland isagoo faray inay ka foojignaadaan khataraha xanuunada iyo kuwa cadowga reer Jubbaland. Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luuqa Dheere ayaa ugu baaqay bulshada inay kaalmeeyaan kuwooda danta yar hambalyo maalinka ciidda waajibaadkii soonka ee fardka ah la soo gutay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, waxaana isugu hambalyaynaynaa Rabadaanka Rabadaankiisa kale iyo Rabadaan kaloo badanba in Ilaahay samasama nagu gaarsiiyo amni, caafimaad, horumar iyo nolol wanaagsan. Waa la soo soomay, maantana waa la ciidayaa. Umadda Islaamkana waxaa waajib ku ah inay ciiddo, gaar ahaan waxaan rambali u diriyaa dadka reer Jubbaland Islaamka ah, waxaan rambali u diriyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadan ciidda. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil Group.